بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقا وعند رسالة حسين وحان كسو قدو جرنين مغالدي هو هل لنا سي في بي أناليسيس أو أهقيب كميدا من مانجمنت أكاونتين كا إن دبعا نحن كسو هذا اللي إلا سد حشر دبعا عشر كينا مانتو حان نقونا يا ساو جديد ورقدين هوس إنه تال ترمينولوجيا يا نقونا يا ترمينولوجيا هو إرابيحين وحاربنا مركا إن آن سمينو إرابيحين kuwaasoo marka aan u isticmaali doono hadii la yiraahdo casharada soo socda ayay si fiican inooga anfici doonaan. Waana muhiim in arayadan meesha ku qoran aan si fiican fahamsan tahay, isla markaasna formulooyinkoodana aan iska sii fahamsan tahay, si marka hadhow markii aan gudu sii galno aysan waxba kugu adkaanin. Dabcan waxaan ka bilaabanaa erayga ugu horeeya, cost ama total cost, oo ah qarashka guud ee shirkadda uga baxday inay wax soo saarto. Shirkadda dabcan markii ay wax soo saarayso ay tahay shirkad marka wax soo saar leh, waxa laga maarmaan marka waxay soo saaraysa inay qarash ku bixiso. Qarashkaasi ayaa marka waxa ay kala yihiin laba nooc. Qarash waxaa loo yaqaanaa variable cost, ayaa loo yaqaanaa qarashna waxaa loo yaqaanaa fixed cost. Variable cost waa qarashka isbabadalaya, hadba wuxuu ku xiraya tirada aad wax soo saaraysa. Hadii aad wax soo saarkaaga aad kordhisid amba aad badisid, qarashkaas variable cost ka wuu ziyaadaya. Haddii wax soo saarkaaga aad hoos u dhigtid, qarashkaas wuu yaraanaya. Hadba marka tirada aad soo saaraysid ayuu qarashkaas la socdaa. Qarashka kale oo hoos imaanaya marka total cost-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa fixed cost, oo ah qarashka sugan, waa qarash aan isbabadalaynin. Wax badan soo saar, wax yar soo saar, waxbaha soo saaran adeeg ku taala, qarashkaas kor iyo hoos shirkadu way galaysaa. Waxaana lagama maarmaan ah in qofka manager-ka ama maamulaha uu ku baraarugsan yahay in uu jiro qarash mar walbaba lagama maarmaan tahay marka shirkadda in ay bixiso. Kor iyo hoos qarashka waa la galooyaa marka shirkadda waxaa la rabaa marka si aqliyaysan in ay uga faa'iidaysato bacdama qarashaadka qaarna ay ku socdaan, qarashaadka qaarna uu ku xiran yahay hadba waxay soo saarayso. Erayga kale haddii aan umaano ah volume, dabcan wuxuu noqonayaa level of activity-ga amba wax soo saarka amba xadiga wax soo saarka ayuu noqonayaa. Revenue-ga wuxuu noqonayaa marka dakhliga guud ee shirkadda soo galayso, bacdama shirkadda ay wax sameynayso, waxay sameyso dabcan shirkadda ayada ma isticmaalaysa, waxay ugu talagashay marka inay iibiso, ay kasoo xarayso marka dakhli waxaas iibinayso, lacagtay ku iibiso ayaa waxaa loo yaqaanaa marka markii shirkadda uu soo galo ayaa waxaa loo yaqaanaa guud ahaan waa dakhli, waa revenue, waa sales waay haddii aan si kale u dhigno. Formula ayuu leeyahay ama qaacida ayuu leeyahay, qaacidaas waxay noqonaysaa inta wax aad iibisay ayaa waxaa lagu dhifanayaa marka qiimaha waxaa ku iibinaysa. Dabcan revenue-ga sidaas ayuu noqonayaa, oo haddii kasoo qaadbo lacagtaas intaas aan dakhli ahaan ay isoo gashay, haddii aad dhihaysid dabcan dakhligaas wuxuu kugu soo galayaa oo keliya in aad alaab aad iibisay. Alaabtaas aad iibisay tiradooda ayaa waxaa lagu dhifanayaa marka calaa alaab qiimaha aad ku iibisay amba waxaa ku iibisay ayaa lagu dhifanayaa marka, taas ayaa waxaa ku helaysaa dakhliga guud ee shirkadda ay soo galay. Waxaa jira marka wax loo yaqaano contribution margin ayaa jiro. Dabcan waxaa jira marka cashir faahfaahsan oo aan uga hadli doono, laakiin hadda waxaa rabaa oo keliya inaan kula socsiyo inuu yahay contribution margin. Dakhliga guud ee shirkadda soo gashay ayaa waxaa laga jarayaa marka variable cost, kaas ayaa marka waxaa lagu helayaa contribution margin. Dabcan waa si fiican ayaa uga hadli doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Profit wuxuu noqonayaa marka faa'iidada shirkadda soo gashay ayuu noqonayaa. Profitka marka waxaa lagu helayaa wixii la iibiyey ayaa waxaa laga jarayaa dhammaan wixii qarash waxaas la iibiyey aan ku soo saarna ayaan ka jarayna, si marka aan u helno faa'iidada. Marka qaarkoodna loss ayaa imaan kara oo ah khasaaro. Marka revenue-ga haddii uu ka badan yahay total cost-ka, dabcan profit ayaa soo baxay. Total cost-ka haddii uu ka badan yahay revenue-ga amba revenue-ga uu yar yahay total cost-kana uu badan yahay, waxaa meeshaas ka imaanaya loss wax loo yaqaano. Xaalad kale oo saddexaad ayaa jiro oo ah wax loo yaqaano break-even point. Xaaladaasna waxaa loo yaqaanaa markii revenue-ga amba waxaan iibinay ee la eg yihiin wixii aan iibinay waxaan ku soo saarnay isla eg yihiin. Xaaladaas marka shirkadda waxna ma faa'iidin, waxna ma khasaarin, oo profit-keeda amba loss-keeda waa zero waay. Haddii aan si kale u dhahno, shirkadda marka xaddiga ay soo saartay markii ay iibisay ayaa marka waxaa ka imaanayo wax loo yaqaano in aysan waxba ka faa'iidin, aynan waxba ku khasaarin. Waxay soo saartay shirkadday, wayna iibisay,
waxay soo saartay lacagtii ay ku soo saartay iyo waxaan iibisay lacagtii ku iibisay ayaa isla ekaaday marka faa'iido ma jirto qasaarna ma jirto shirkadda marka waxay taagan tahay xaalad loo yaqaan break even point oo ah xaaladda kala guurka aan dhigi karna amba shirkadda waxay aadaysaa xaaladaas waxay ka dambeeyo inay faa'iido inay sameeyso amba shirkadda waxa laga yaabaa xaaladaas waxay ka dambeeyo inay qasaaro bilaawdo inay sameeyso hadii ay wax kala sii iibiso amba insha Allah ta'ala intaas ayaan ku hakinaynaa inta 10 ka 10 lamida aan ku kulmeyno waxaan idin kaga tagayaa sida اسيو نبت جليو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته